Seen the way you're talking on my phone last night, God. Molly, Mo. It was way more than a $2 holler. Stole your heart like Alibaba. Of the good love I provide. See some niggas talking on the side. Can you keep that silent? Maybe saying something, but you didn't mean nothing by it. Took her to the room, in other words, kept that private. She was my heartbreak, told her keep those violets. Seen the way you're talking on my phone last night, oh God. This private. She wants me to, she ain't even in denial. Wanna make love, she ain't even in denial. We can get away, maybe to Guatemala. Got me going deep, got me all in fresh water. gabdhaha hidaha iyo dhaqanka iyo kelmadaha murtida leh u saaxiibka ah ee Soomaaliyeed marwooyinka inaga gijin doona ugu talagalay inay arooska geesiga iyo geesiyadda wacdara ka dhigaan. Dhammaan waad mahadsan tihiin, waa idin faranyahay bargaraamku. Waxaa inoo bilaabi doonaa buraanburkii iyo hidihii iyo dhaqankii aynu asliga u lahayn Soomaaliyeed, maadaama aynu dhiseyno aqal Soomaaliyeed oo xalaal ah. Waxaynu ku furanay gisinka iyo aayadaha Qur'aanka Kariimka. A'uudu billaahi min ash-shaydaani ar-rajiim. Bismi illaahi ar-raxmaani ar-raxiim. Idaa jaa'a nasrullaahi wal-fatx. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فصبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. برقرام كشرفت الويدين فريهي هاي وأدبوا هالسنتي نسال نص شرفتين إلى هاي هاي اللي شرفوه. والسلام عليكم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka walaashaynaa dhamaysay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Caruuska caawa dhacaya, caruus aad iyo aad noogu culus waaye, maasha allah tabaarakallah. Diyaaradan kaga soo dhacna magaalada London saan uga qayb qaadanay insha allah qaybta looga aadan. Marka insha allah waxaan rabnaa goobta cawada aad ay u weyn tahay, calaamadaha cad in dib looga degan maahana inaan maaragta lasoo dhaafin, si aa u heshiin insha allah space aa ku ciyaartaan adinkoo raaliya gruubka birixda. Waxaan rabaa inay gadaal u degaan insha allah.
aniga hadaan iskiin baro magacayga waxaa la yiraahdaa canab cuud magaalada london aan deganahay reer oos aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida quruxda badan ood noo soo dhaweyseen insha allah caawa waxaan usoo qarab qaato ammaantooda uga soo kacay magaalada london waa samiira iyo siciid ilaahay ha isku barakeeyaan leenahay insha allah qoyskii lagu waaray ilaahay ha ka dhiga insha allah buraanburkiyaana bilaabaynaa dadka boodi yaqaanana safka horey leeyihiin insha allah samiira bisinkan ka bila ahabay duca ahabalka kugu furay samiira bisinkan ka bila ahabay duca ahabalka kugu furay oo bisi waxaa laga bilaahabay nin baraka male bisi waxaa laga bilaahabay nin baraka male oo birweeyaan uhoo islaahan kubad bahadiya birweeyaan uhoo islaahan kubad bahadiya ee waan u baranayaalow baaska naga axija waan u baranayaalow baaska naga axija oo caruuskan bilowday bay ahaa xaw allaha ka dhigo sasac sinjiga soomaali way inuu hoow cawase heetihi sinjiga soomaali way hey waan sara ahamaya ilaa raska booni rahas casa hayr baan sara ahamaya sinjigi rar jabuhu tibihi san sara ahamaya sinjigi rar jabuhu tibihi san sara ahamaya duriya direr shihi isha hal baan sara ahamaya duriya direr shihi sala ahamaya o diriyo daro hod kacho hola sala ahamaya o diriyo daro hod kacho hoga nu taga haya duriyo dire her hamiya han awaka duriyo dire her hamiya han awaka aramagna awali burer shi qisa harba asuhu madigay wali burer shi qisa harba asuhu madigay aduriya direta haro waya han awta gahaya somali tor we heya ho wadare himaya somali tor we heya ho wadare himaya sinjiga soma ahali wehen soma kohobi karo sinjiga soma ahali wehen soma kohobi karo soma laha ye herame heshen kusugayhi sasa shumahata samiro waxa hagaati yayaro hoskaaga hay badale hoyana wore heysay oho hay badihi dadka hoyana wore heysay oho hay badahada ciye e hanada dire heriya siro hon awaka ramagana e ayya hagaati nayaku hurkaaga hay badale hananta dire hertaro hot buddha ka habu yahay e hananta dire
hertaro hot bu dadka ahabu yahay eweli barer war san keri harti wad ku saahan santahay eweli barer war san keri harti wad ku saahan santahay e hana taqdir her umar ahmad bay hay bada ahabu tahay e hana taqdir umar ahmad bay hay bada ahabu tahay e hagaag sano waha war yar weli higaba hodanoho sasa shimahta kuwi sasa kuwi shimahta Sigido mansalu hugingu hurka wa hasal digay waxaan ka sehe xane heerod ku saahab santahay waxaan ka sehe xane heerod ku saahab santahay asin digi reer shi qisaha wa saka hawiyahay sin digi reer shi qisaha wa saka hawiyahay wali barrera wariyane mahanke hanteedaraha wali bo habara wariyane mahanke hanteedaraha sinjigi saqadmu huseya haru saka hawo yahay sinjigi saqadmu huseya haru saka hawo yahay huseena abu karaya hagaadu si hidegta asin jiwanaago hooro hooskaagu waa hasal digay sinjigi reer ismaaciil jabri hir baru cheheedina ajinsiga guurka hagar ruti baru cheheedina asirin samaa lahaye heragu hurkaaga saara umaray saxsax shimaha samiro waqa harika
Samiro waxaan ka seexanay hay'ad ku saaxabsan
tahay sin jigi rere doika hayo saragalaha sin jigi eto hoika hayo saragalaha wa etda famuma ayaron arablabu nama wa etda famuma ayaron arablabu nama ayya dega hayo aya dega hayeku hurka gai war baba duhriya di hayda shaha kunt dahalaya duhriya di re subay baha kunt dahalaya awli bo re ka hayra re ka ha ya ha sikro a'udhu bi re ya hala hayda to ho taha aya warahmaina kitaba ya hadaruka rahaya wa falis kutahara ho kutahago namai duniya kutahara ya hadaruka rahaya sinjigi ar mahamadane ko aya aya awli bo re ya hala aiba ko aya aya ehid lama jo Thank you.
Oh, honey, I'm
Thank you.
Thank you.
Sai, sai, sai.
hoskaagu waa ahaa xasiray waxaase ku xeeriyo hon xeerad la ugu dhamaay waxaase ku xeeriyo hon xeerad la ugu dhamaay waa eedda faadumaya hamba la dhehe xayaa waa eedda faadumaya hamba la dhehe xayaa quraashti guuta harabaha guuta kuhu yimi quraashti guuta harabaha guuta kuhu yimi war raxmayna kitaaba rabaha ku adeegayaan war raxmayna kitaaba rabaha ku adeegayaan sinjigi reer sumeer qeer rabaha ku adeegayaan tane iyo soomihi hilandaan bay ka soo socdaa tane iyo soomihi hilandaan bay ka soo socdaa oo sindigi ay maxamed baa ku ayaaraya ay weli morraya hala ahay baa ayaaraya ay xuduuti reer sumeeyay la weeyay sidaa hawo garo Thank you.
صعب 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 We're gonna move.
Songwe, you're gonna be like, yeah, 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 yeah. Songwe. Yeah, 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 yeah. Komangan, mari. Yeah, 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 yeah. Again,
I'm a
يا
وحنا نشوف فنانتين تفاح تراتشو صعب علي سيئة علي سيئة وينيو يا يوم وحيو
Yeah.
Ma bashala hatta balajin ilen wa subhanallahi
Oh,